haweeneydan Itoobiyaanka ahi wax cunto ama cunin cabitaana warkiisa 16 sano ee la soo dhaafay. Dhakhaatiir caalami ah oo baaray jirkeeda ayaa wariyay inaan cunto ku soo dhawaan caloosheeda waagan, taa oo dadka ka yaabisay. Haweeneydan oo la yiraahdo Mulawok Amba oo ku nool magaalada Jima ee deegaanka Oromada dalka Itoobiya, waxaa xogtu warisay inay cuntada ka soontay iyadoo weli waageedii iskuulka ku jirta. Goorta oo haatan laga joogo 16 sano. Yes, it's true. I haven't eaten for the last 16 years. waa run, wax ma cunin mana cabin 16 sano. Waa arrin aan maangal ahayn, culumta sida jirka aadanuhu u shaqeeyana waafaqayn. Ha yeeshee waxay tiri, mar uun ayaan waayay appetite-kii cuntada, taasoo sababtay inaan lumiyo xiisihii iyo baahidii wax cunista. Dabadeedna waxaanba joojiyay wax cunistii, taa oo caado iska caadi ahi noqotay muddadaas dheer. Waxay tiri dhakhaatiir dibadda ah ayaa xaaladayda darsay, waxay xitaa su'aal geliyeen badqabkayga maskaxeed oo waxa ay qaadan waagan u maleeyeen mid waaliyi keentay. Gabadhayda markii aan dhalay ma nuujin, waayo caano ayaan jirin. Waxay tiri arrintaydu waa uun mucjiso eebe, ma jiro wax kale oo lagu cabiri karo. Dadka qaadan la run ahaanta qisadeeda ayay ugu yeertay inay inta u yimaadaan darsaan habnololeedkeeda maalinlaha ah si ay u rumaystaan xaaladeeda. I have nothing to say to them. They can come and observe my daily life, and I don't eat and I don't drink. 16 sano ee la soo dhaafay suuli ma isticmaalin. Waxaan u tagaa kaliya musqusha inaan qubaysto. Dariskeeda laf ahaantooda ayaa qiraya inaysan weligood arag iyadoo wax cunaysa. Maya, weligay ma arkin. Wax ma cunto iyadu. Waa mucjiso uun. Ilaa Dubai ayaa culimada caafimaadku ku darseen xaaladda Mulawok. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka mid ah madaxda wareysatay xaaladeeda, taasoo aadanaha inta maqashay amankaag uga tagtay.